maladii kana baarlamanku xoogaa waxay ruuxanayaan annaga mas'uuliyad waxay naga saaran tahay 2 sano sanad buu noo dhamaaday sanad baa noo dhiman waxaan diyaar u nahay inaan isxilqaan ummadayda ugu shaqeyno hogaamiyaha inaan la xisaabtanaan xaq ugu leenahay laakiin inaan wax ka ruuxano حاشا لله حق ومليهن xildhibaan deer waad maasantahay waxaan ugu maqaalaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye inuu yiri hal email mariyo xukuumadda aan magacaabay codka kalsoonida siiya maxaad u horistaagteen hadda xildhibaanada tihiin miyeydaan codka kalsoonidana siin karin sidoo kalena waxyaabaha kale ee dhiman ee hay'adaha dastuuriga sida xeer ilaalinta iyo hanti dhawrkay miyaan madaxweynaha dib uusan ka soo magacaabi karin tan aan la fududayn karin maxaa shaqada horistaag u sameynaysaa horta mid baan rabaa inaan kugu celiyo horena aan kugu sheegay hogaamiyuhu wali codsi rasmi ah baarlamaanka uma soo gudbin xukuumadda lagu ansixiyo adigu sidee u aragtaa marka buuqan siyaasiga dad badan waxay leeyihiin dowladnimada qayb ka tahay ka xildhibaan ahaan waxa tahay dhalinyaro aqoon-yahana macallina dadka reeraysa khaatiba ay wada yaqaanaan wada garanayaan sidee u aragtaa adigu guuxan iyo buuqan dadweynahana inay falanqeeyaan siyaasadda maamulkooda waa ku faraxsanahay qolo aragtideeda ay cajabiso annaga naba dhibayso waxaan u reeban aflagaadada mudane kalfadhigan waxaan ognahay inuu 3 jeer baaqday iyo muddo ka badan maxay ahayd sababta kalfadhigan uu markasta u dib dhacay adigu kulay guddiga qabanqaabada xaggeeda ayuu ka yimid baaqashada kalfadhigu dhibaato kale weyn ma jirin maanta laftigeeda waxa dib loo dhigay ajandihii iyo in codka kalsoonida la siiyo xukuumaddii magacaawaneed ee liiskooda hore u soo gudbiyay hogaamiye Firdhiye hogaamiyuhu uu magacaabay xukuumadda laakiin wali golaha baarlamaanka kama codsan codsi rasmi oo hogaamiyuhu soo gudbiyay ma jiro xukuumaddana waxaa la magacaabay 2 bilood ka hor marka hogaamiyuhu codsiga xukuumadda soo gudbiyay baa laga wada hadli doonaa xukuumadda ajandaha baarlamaanka markuu kalfadhigu baarlamaanku isku kaliyeysto maanta furitaanka bay ahayd markaas ma ajandayaasha xukuumadda iyo ajandayaasha guud ee baarlamaanku sanadka dhiman ku shaqeyn doona markaas laga wada hadli doonaa dadka reer SSC Khaatimo waxay aaminsan yihiin golaha baarlamaanka SSC Khaatimo iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Firdhiye in khilaaf soo kala dhex galay arrintan maxaad kaga jawaabaysaa khilaafku dowladnimadu ka mid yahay meesha de maamul baa jira horumar baa laga shaqeynaya horumarkana isku aragti maaha dadku jinac dowlaan maaha siyaabo kala duwan dadku waxu arkayaan laakiin waxa uu muhiima oo muqadas ah oo lama taabtaana midnimada guud ee SSC Khaatimo difaaca dalka iyo jiritaanka maamulka SSC Khaatimo intaas ayaa muqadasa wixii kala aragti duwanaansho siyaasadeedana waa caadi dhibaato weyn maaha mudane khilaafku muxuu sal ku hayaa والله أنا وهذا كل إصلاح حسابته مسلكوا هيا مدنياشة برلمانكا أنتوا هذا بدن وحي عدسنا يعني إن سنة كي حكومة دا حكاميها يقولي سفرينتو أي شقيني يعني إن لقى حسابتهم هيدا وين أو دولة مهم وأيام أكو باقن حق حكاميها مركا أنت إصلاح حسابته يسلكوا هيا waxaan rajaynayaa in isla xisaabtankaas la saxo baarlamaanku isaga ayaa shacabka wakiilka ah oo si toos ah u matala xukuumaddan inay kula xisaabtamaan oo ku dabagalan xaq u leeyihiin xildhibaan deer waad maasantahay waxaan ugu maqaalaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye inuu yiri hal email mariyo xukuumadda aan magacaabay codka kalsoonida siiya maxaad u horistaagteen hadda xildhibaanada tihiin miyeydaan codka kalsoonidana siin karin sidoo kalena waxyaabaha kale ee dhiman ee hay'adaha dastuuriga sida xeer ilaalinta iyo hanti dhawrkay miyaan madaxweynaha dib uusan ka soo magacaabi karin tan aan la fududayn karin maxaa shaqada horistaag u sameynaysaa horta mid baan rabaa inaan kugu celiyo horena aan kugu sheegay hogaamiyuhu wali codsi rasmi ah baarlamaanka uma soo gudbin xukuumadda lagu ansixiyo markaas laga hadli doonaa xukuumadda in la ansixiyo in kale marka codsigaasi wali anaga hogaamiyaha noogama iman wali hogaamiyuhu warqad rasmi ah uu ku codsanaya xukuumadda in loo ansixiyo ma soo gudbin marka da waxani waa un maaragtay aragti dadweyne oo suuqa taala laakiin wax rasmi ah ma mudane waad maasantahay shacabka reer SSC Khaatimo waxay aaminsan yihiin qaybo kamid ah baarlamaanka in ay hor istaageen ansixinta ama codka kalsoonida inay siiyaan waxa loo yaqaan xukuumadda magacaaban marka dadkaas maxaad kaga jawaabaysaan dad badan oo waxa jira idinka aad iga soo jeediyay horta de xukuumadda banaanka lagu ansixiyo baarlamaanka furan baa la ansixiyay baarlamaankan maanta la furay marka waxa shakigu ma wacna
kalsooni baa loo baahan yahay hogaamiyuhuna golihiisa wasiirada ama xukuumadda isagaa 2 bilood ka hor magacaabay 2 biloodna annaga wax codsiya oo nooma soo gudbin baarlamaankuna waa furmaya talaada iyada leekoyaas bay dhahan reexmarku talaada way iman doontaa hela degdeg xildhibaan adigu sidee u aragtaa marka buuqan siyaasiga dad badan waxay leeyihiin dowladnimada qayb ka tahay ka xildhibaan ahaan waxa tahay dhalinyaro aqoon-yahana macallina dadka reeraysa si khaatib ay wada yaqaanaan wada garanayaan sidee u aragtaa adigu guuxan iyo buuqan horta dowladnimada waxaa ka mid ah in maaragtay la muujiyo oo aan la qarin marka dadweynahana inay falanqeeyaan siyaasadda maamulkooda waa ku faraxsannahay qoloba qolo aragtideeda ay cajabiso annaga nama dhibayso waxaan un reeban aflagaadada annaga raalli kama nihin in la aflagaadeeyo mas-uul gudoomiyaha baarlamanka hogaamiyaha xildhibaanada wasiirada madaxda culimada cuqaasha isimada saraakiisha shacabka qof shacaba in sharafkiisa gaarka ah lagu xadgudbo oo wax laga sheego oo la tuhumo oo been laga sheego taasun baa reeban laakiin aragtida in lagu kala duwanaado oo la falanqeeyo oo dadku dowladooda ay falanqeeyaan intay dowlada kale falanqeyn lahaayeen annaga waxaan aragnaa arrin wanaagsan mudane xildhibaan waa maasanta su-aasha ugu dambaysa baan rabaa inaan ku weydiiyo khudbadaada horey u jeedisay waxaa ka mid ahaa hadalladaadii baarlamaanka SSC Khaatumo waxa ay la mid noqon doonaan baarlamaanada kale ee dalka Soomaaliya ka jira baarlamaankana dabcan waxaan ognahay hadda guux baa jira madaxweynuhuna safar dibadda ah iyo kuwa dalka abuu ka soo laabtay ma la dhihi karaa baarlamaanku xoogaa waxbay ruxanayaan annaga mas-uuliyad waxay naga saaran tahay 2 sano sanad buu noo dhammaaday sanad baa noo dhiman waxaan diyaar u nahay inaan isxilqaan ummadayda ugu shaqayno hogaamiyaha inaan la xisaabtanaan xaq ugu leenahay laakiin inaan wax ka ruxruxanno xaasha lillahi xaq uguma lihin hogaamiyuhu isaga ayaa dalkoo dhan maaragtay loo doortay daryaalka ciidamada iyo naafada iyo adeega dadweynaha iyo shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo ayaan xuquuqdooda uga raadinaynaa annaga xuquuq gaar ah oo aanu ka rabno hogaamiyaha ama dana shakhsi ah oo aanu ka rabno hogaamiyaha xaasha lillahi ma jirto hadalka maalin dhaweyd dib loo soo jarjaray waxaan leeyahay saxaafaddu jarjarka hadalka iyo isku kabkabka ka daaya aniga ujeedkayga wuxuu war anaga 2 sano ee nala doortay wax ummadan hantideeda iyo masiirkeeda dhaawacaya inaan ka shaqeyno diyaar ma nihin marka kaftan yar bay dhex geliyeen 2 sano kadib 2 sano kadib annaga mandate-ku naga dhamaado haddii naloo celiyo oo naloo cusboonaysiyo baarlamaanada Soomaaliyeed iyo baarlamaanada adduunka ayaanu qaabka u dhaqmi doonaa intaasun bay ahayd aad iyo aad baad u mahadsantahay marka